magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka socda shirkii afraad ee Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka sida Mareykanka, Ingiriiska, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha bini'aadamnimada iyo istaraatiijiyadda lagu gaari karo nabad iyo xasilooni ka dhalata Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan si weyn looga hadlayo dhimista ciidamada ADMIS iyo dadaalada ah la dagaalanka argagixisada, iyadoo ay ka qayb galeen dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Turkiga iyo Mareykanka. Waxaa magaalada Ankara lagu qabtay shirkii afraad ee Kuwait, Soomaaliya, howlgallada istaraatiijiyadda la dagaalanka argagixisada, kala guurka ammaanka ee Soomaaliya ayaa ugu sareeyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. La taliyaha amniga qaranka ayaa ku nuuxnuuxsay sida muhiimadda uu kulankan u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, isagoona sidoo kale qiray inay garab taagan yihiin kuwenta. Wuxuu sii ahaanayaa mid faa'iido leh oo aan looga maarmi karin dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada muhiimka ah ee amniga caalamiga ah, ayaa lagu daray qoraalka ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka. Wasiirka dowladaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdicasiis bin Saalax, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya la taageero sidii loo aqoonsan lahaa dadaalada ay dowladda ugu jirto wax ka qabashada arrimaha ammaanka. wuxuuna sidoo kale sheegay inay dowladda Qatar ay diyaar u tahay inay taageerto qorshe kasta oo wada xaajood ah oo lagu horumarinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. dhankiisa wasiirka dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa ku celiyay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka uu ku jiro dagaal looga soo horjeeda Al-Shabaab, isla markaana ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ogola kanana ay ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wiilkaygiiyow, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Koow, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Primer Ward waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha.